بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن داود الميل كستو تشوكتان كسو دوادا ورك التلفزيون كعالمي ستار تي في او هذا نو كلايدي كيما دا حرنت التلفزيون كله هي مقاله هرجيسا وركنا هدي بيدمو واحد نسو حسين دونا انيغو اه محمد حسين جامع قودبدا وركا او دور كرون اي داون دونتان هدي بيدمو وحا كميدا xildhibaan Cabdiqaadir Indhayn oo kamid ah golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool, waxaana uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray sarkaal ka tirsan maamulka Puntland. Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliyana meel ku dhow madaxtooyada waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare. 17 arday oo ka qalin jabiyay macadka Abiyan ee ku yaalla magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo dhammaystay kalkaalimooyin caafimaad. Ciidamada nabadgelyooyinka Jubbaland waxa ay madnuuceen in ay gawaaridu shacabka raacaan ay albaabada la qabsado. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe oo ka hadlay nabadaynta beelaha dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceelif Weyn. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo safar ugu baxay dalka Beljimka, kaasi oo la sheegay in uu shir kaga qaybgeli doono. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, haatanna kusoo dhawaada intaynaanu gelin warka faahfaahsan qadar xayisiisa.